todobaan boqol ee ardayda ee laga qaaday imtixaanka ay ku fariisanayeen macalinka tababarka shaqaalaha dawladda Soomaaliland si ay qayb uga noqdaan ardayda cusub ee sanadkan ka qayb galay waxbarashada macalinka ayaa waxa ka hadlay agaasimaha fulinta ee macalinka tababarka shaqaalaha dawladda Soomaaliland Cumar Iid Qulumbi iyo agaasimaha ku xigeenka macalinka tababarka shaqaalaha dawladda Soomaaliland Mustafa Axmed Maxamuud oo ardayda u rajeyay guul iyo natiijo wacan ka keenay imtixaanka imtixaankii lagu soo galay jaamacadda CSI markaasna dugsiyeedka 2022-ka maxaa la yiraahdaa student intake waxaan idin rajaynayaa nasiib wanaagsan imtixaankana in maartay si deganaan aad ku gashaan mas'uuliyadaad saartaan qofku aanu maartay dawaxaad iyo frustration aanu isagu isku furin moobilada iyo dokumentiyada waxaad haysataan aad dhulka iska dhigtaan hadii la yiraahdo marka wax kasta oo keenaya in imtixaankaaga aad weydo waa inaad ka taxadirtaa instruction-ka ay ku siinayaan macallimiinta iyo mas'uuliyiinta macadku waa inaad u hoggaansantaa qabiladu waa inay switch off ahaadaan dhulkayna oolayaan qofka wax loo ogol yahay warqadiisa imtixaanka iyo qalinkiisa inuu haysto boosaska wax weeye arday fara badan baa gelaysa hadhowto kala sarreyntiin iyo insha allah waa ku kala bixi doontaan qalinka aad maanta u qaadateen insha allah wiiga dambena haddii la yiraahdo imtixaanka wiiga dambeynu soo dhajin doonaa laakiin waxaan idinka rajaynaynaa inaad si degan aad ku geli doontaan sidii procedure-ka aynu ku soo maraynay waxaynu hubinaynaa qof walba si cadaalad ah oo procedure-kii uu soo maray la soo hubiyay inuu position-kiina ku fariisto marka maamulka iyo order-kana sidaas ay noogu ilaalin doontaan shaqaale badan baa idinla joogo imtixaanka ilaalin doona qof walba warqadaada umbaad ku mashquuli doontaa qalinkaaga waxaad ku keentidna insha allah si cadaalad aad imtixaanka ku heli doontaan sida horeba maxadka ugaga barateen.